سنتين وهواية حسوسي نساء. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذن السلامة يا دمانتين. هذا نقول لي تمغعية ذي درجوين كينا الشيخو. نوال باب الدرجة ذو كفر ذي أيام كسلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام. مانت. ماشان مر بدن الله يبادا وزارة مالي دت من ويرس مال غلبة تاجر وح كهذا الشعار وح أي كهذا اللي صنع تاي عشور هلا بحيو عشور هلا بحيو أرنت سيدا وح كنتي بدل دل كان إنه كله عو رنتي وح اللي ري رجس فانش وريس نكتي وزارة دووي دداشي كما فانا إنه واجبات كأنه ولي مقودن رنتي نحن نومت جوغو لكن وحانو كفانا إنه مال عد الله إنه كسواقاتناي مانتنا مال إنه تاغنت إلهي إنه مرخاتي وكيهي شعبي كسوماليه إنه مرخاتي وكيه رنتي أرنتاس مهد يدا وحاله كان عصتا دا سوماليه دو مد سوماليه وكل ربتي فهمتي إنا عشور تبحيسو أو غور ريان قنع ستغ أو غور ريسو لكن وحن أركي إن شعبي الصوماليات مدد بضن أن وشيغ أما إذا عدل وغشيغ أما شرر وغشيغ وعيغ مال إن السوء قاري هذا أيان فلينا إنتا كدب مانت شركة نوحو وحو كساب سونا International Customs day wa maalinta customs ka adunk gaar ahaan had markaan soo qaato dekeda tusaale markaan soo qaadan marar badan madaxdi hore waxaan ka maqli jiray oo runti markaan madax naqday aniga lafteeda aan arkay in Soomaalidu ay tahay dad ilaahay dul barwaqaasi naxmasi لكن أيها الفخر يا أنا قرن إن سلوا الله صباح تسألها كلية أن سوق هذا ناي بد مركز سوق هذا تي سوماليا وودن ككلية أفريقيا أولى بحب تأودر أفريقيا سدح كن يسدح بقول أو كيلومتر واي وحال يابله إن أين أندر إنسانين إمسا مركب أمالنتي مرت مركب انت مرت كمان كن ومعها بقول ايو لابا يسدع مركب اللي اذا استاكتدو حاركي لابا حبا دك دورتو دكو عاركيس وحي كتالا سوماليا جيس كافريك ومال استراتيجيكا هدي اي نفهمي لين ودن كينا وحو ياهي ادون كدن انو وحن امو لينا كعبادا لودو كذا سوماليا ولو سودو كلا انتا ران دين تلاهن رنجي أنت مركب كمان كنا مرت واحد سوق هذا نستكستم كك بدك كلي يا ما إرك واستراتيجي إمي ساكن أضيار دوت أمرت عنشور كما قادنا لما سعنا صور دبات ما إنجا إسكو سيجد هبل جامع قبيل هبل إنجا 4.5 جوج ماشي هذا جوج وحلا جنا حوال على كل حال وحوسو جيدا وحوا انغوا سو شقينا ودياشنا دلنيردان روا سيغارينا ولا حضر بر وحنا جوغنا وحا ليرادو دخل وريجين دولت نيمادا اسو جيست ايدينك اي دنتينتا ايدينك اي دنتينتا باريس يا انغي دوان وا بخينا باريس مركو بخانا سراكيل يري راسو بخي سراكيل يري راسو بخي جيت كلمة واحد كديل دلها يعني يو سبارة يو ما شقينس وطن كان إن لو شقيو بعيا أرنتن آذن وقعد كي صنايا رنتي لنا عكالو مركان نصو نقض وحن راسي جارة كان عسنت هذا مركان
يددك بحياة عنشورت أغمها دعلن سيقارة جنرال باريسي عيدا كيس ويساقو كوكايا إنا نومها دعلن رمتي وعدة إلى لسا هنتذا قرن كأولي تدكو حي أهيستان كاستا مسكا جنرال باريسي عنشور كلي ينودبا أردو ما أردو مس ما دام دولد وزارة المالية المسؤول أغطتها هنتذا قرن ilaalinteeda waxaa iska leh nala ilaaliya waa booliska tributaryda oo taqaanin ama magacan yar aad qaadateen canshuuraha canshuur ma aha kaliya runti jeneraalku si fiican uma sii gelin hanti qaran oo ay dowladdu leedahay ayay mas-uul ka yihiin lama dhici karo lama xadi karo lama qaadan karo lama yeelan karo aadan uga mahadinaynaa anigu aada jeneraal Bariisa ugu soo celinaa waxa isla soo koray waa aqaan wuxuu galay wuxuu gadaba haduusan isaga ahayn meeshan ma ina soo gaarin ila canshuurta rag ilaaliya u baahan dadku waxay jecel yihiin canshuurta inay la baxsadaan waa la dhibaystaa laba nin wasaaradan waa Jacfar oo looy dadku aada u naxib yihiin runtii maalinka dacwadiisa taal waxay u taalna wax kale ma aha canshuur qofka inuu bixiyo canshuur dhaaf waxayga kan waa baabuuru wata ma iska bixiya canshuur darajo hebel darajada maaha adaa iska leh baabuurka hadday propertigaada ay tahay darajo kastoo ay tahay canshuurtu inaad bixisaa absolutely kaama kaama reebayso immunity waa yeelanaysa xildhibaan haddata immunity waa yeelanaysa laakiin baabuurkaada immunity male canshuurtu waa lagaa rabaa dhibaha taagan ayay ka mid tahay doctor Ducaal ha iga raallahaa waan soo martay marka dhibtaasaa wasaaraddu ay leedahay waxaa la yaab leh haddana customs-ka in loo fahmo kaliya dekada ma xuduudaha sida uu sheegay jeneraalku sheegay xuduudeena arka meel ay ka bilaabanayso dowladaha aan dariskanaa inta aan la leenahay inta kilometer xuduudkeenu yahay waa customs ayagoona canshuur in laga bixiyo u baahan arrintanu marka waxay u baahan tahay in la iska canqabsado oo shacabku ay fahmaan haddaan canshuur la bixin waxba lama helayo dadaa ku dacwoodo waxa kuna isbitaalo lama hayo isbitaal inta wasaarad warfaa inta laga keenayo isbitaal barga inaan adnamiya ilaa xada lagu kaalmayn karaa laakiinse iib bixi canshuurta shaqa waxaan dheelahay mushaharka shaqaalaha adduunka kaa yeeli maayo bixi canshuurta ee ciidanka adduunka kaa yeeli maayo canshuurna ma bixinaayo intaasna waa rabaa waxa kaloo aan sii rabaa inaan helo isbitaal waxaan rabaa inaan helo iskuul adiga isku talagala lagu leeyahay kaanso wixiina waxay ku yimaadaan dadku inay canshuuraha bixiyaan intaa kadib wasaaradda maaliyadda marka maamulkeeda isbeddel weynaa ku dhacay muddadan dambe haddana wuu ka dhacayaa waxaanu ku dadaalaynaa in aan ayada dhan automated ka dhigno oo computerized laga dhigo sheekada ahaad lacagta gacanta lagu kala qaadayo waa dhuntay ma laha shaqaalahanu lacagba ma qaadaan mana arkaan taa waxay goysay xanti ahayd hoosa laga sheekaystaa kow laba canshuuraha marka kadib transparent waa ilaa wasiirka ilaa iyo midka qaadaya waa wada arkaynaa muxuu ninkii ku daraa ama ka gooyaa that will curb corruption keena joojinaysa iyadana mar labaad ta saddexaad waxa weeye aadi ahayd wax baa wasaaradda ka sugaayo qof baa warqad keenaay ama canshuur u keensanaa wax u keenaay waa daahaysaa wuxuu u qaadan in uu yiraahdo adeh marka yara daahdo inuu yiraahdo xoogaa shaaha lagaa rabaa miya qofkii wasiir anuu imaanahayaa jabaylo u tagaaya ku kal inay arrintaas go-do maalinta warqadda aada dhiibtid in lagu si in waxaanu leenaa wax la yidhaahdo tracking inaad ogaatid warqaddaadu meesha ay taagan tahay cidda hayso waa la garana uma baahna inaad marka qof raadsatid waa traag garan kartaa sida DHL-ka oo kale inta taqaanaa taqaan oo ogaanaysaa xafiiska uu ku taagan umaba baahnid inaad wasiir raadisid ama agaasimo u raadisid xafiiskaasuu fadhiyaa in la yidhaahdo laga raadiyo
qofka warqadda ay u gaartana saacado iyo maalmo go-an ayuu leeyahy. Wixii intaa ka dheer waa la arkaa. Waay markuu qofka madaxdu u yimaad jag uu siiyo hebel baa iga haya, maxaad u haysataa waayo marka if he has no reason warqadda uu hayo he will pay for that. Qofka sababta hadduu daahiyo waa la qabsan. Bimacnaa waxaan ku dadaalayna anaga adduunka inaan idin gaarsiino, laakiin maxaa la rabaa shacbiga Soomaaliyeed in uu usoo jeesto waddankiisa inuu dhisto. Si aad waddankaada u dhisatana waa inaad canshuurta bixisaa. Kuma dheeran karo, waa mahadsan tihiin. Runtii aada iyo aad aan idinkugu mahadinaynaa. Si gaara anigu waxaan mahad usii jeedin lahaa dowladda Turkiga iyo shirkadaha maanta nala shaqeeya. Dadaa waxay u qaataan siyaasad keliya maa, Albayrak iyo Fabuur waxay dhiiro geliyeen waddankan in la maalgashan karo. Shaki badan baana laga qabay. Hadda waa la rabaa. Annagana waxaan difaacayna maalgelin keli maahane ganacsatadeen inaan lala tartamin oo laga saarin suuqa. Marka shirkada ka waaweyn hadday yimaadaan monopoly wax la yiraahda imaanayo. Marka Turkida iyo labadaa shirkadoodna aadan ugu mahadinaynaa, intii shaqaysana aadan idinkugu mahadinaynaa.